بسم الله، waxaan doonayaa inaan idin la wadaago sheeko aan DNA markay ugu cusbayd iga qabsatay oo runtii la yaab lahayd oo mar dambana mar kastaba maskaxdayda ku soo noqnoqota. Sababtu waxay tahay hadda cudurkan coronaviruska vaccineka loo sameeyaa ayaa wuxuu ku imaanayaa messenger RNA oo tube oo waxba aanan ku jirin. Marka loo keeno dhaqaatiirta iyagaa maxaan ku rahaa reconstitution wax la yirahdo ku samayn doona oo walaaqan doona dabadeed, markaase maxaan ku rahdaa intii loo baahnaa ay qofka siinayaan. Marka taabaa waxay isoo xasuusay sheekadii sagaashameeyada, bartamihii sagaashameeyada, anigoo arday ah oo jooga Nairobi, machad ku yaala National Museum of Kenya oo Department of Molecular Biogenetics la yidhaahdo, oo qof Soomaali oo madax ka ahaa, ayaan attachmentigii markaa u doontay oo inaan ku sameeyo research on meeshaasi aan ku barto maxaan ku rahdaa sida loo baaro maadadii markaas aan gacanta ku hayay. Calaa kulli xaal, Dr. Rashid Amaan, oo aan aad mahad iyo sharaf ugu hayo oo haddaana garanay meel uu ku dambeeyey, ayaa meesha madax ka ahaa. Wuxuu igu xiray markaa wiil Soomaali ah oo Maxamed Cabdi Jaamac la yidhaahdo, oo markaas isagana intuu Mareykan ka yimid baaraya wiyisha iyo maxaan ku rahaa ablaableynteeda wiyisha ayuu ku shaqo lahaa. Wuxuu sameynayay inta uu soo ururiyaan maxaan ku rahaa saxarada ama maxaan ku rahdaa adiga waxaa dropinka maxaan dhihi jiray waxay dhigto saxarada ay dhigto wiyisha, inta lasoo qaado ayaa DNA-da laga soo saarayay, dabadeedna maxaan ku rahdaa adiga la sameynaya la screenayo. Marka hawsheeda si aan u qabto anigu waxaanba aqoon marka DNA iyo bilowgeedii baan iga maqanba oo meeshii sheekadan ka bilaabi lahaa. Marka waxaan u baahday training oo job training-kii ah, marka isagii baa Maxamed Cabdi Jaamac baa u noqotay ninkii i tusi lahaa 101 from intee laga bilaabaa, how to isolate, sidee loo cut-gareeyaa gene-kaas oo qaada inserting into another maxaan ku rahdaa plasma vector, kadibna transformation iyo hawshaadi sequencing-kii dhan isaga ibaraya. Wuxuu ibaraya waxay tahay maxaa yeele anigu maadada aniga markaas aan doonayo vaccine development oo bilxarizi ah ayaan doonaya inaan hawshaydii ku apply gareeyo technology-dan. Marka muhiimadda aan rabo inaan idan sheego waxay tahay markii training-kaas aan ku jiray ayaa oo itusay dabadeedna aniga ay noqotay inaan maxaan ku rahdaa ana aan process-kii markayga bilaabo, ayaa waxaa dhacday maalin markaan process-kii markaan soo dhameeyey oo aan kama dambaystii DNA-dii baa kuusoo baxaysa oo ruushi cad oo test tube ku dhexdiisa maxaan ku rahdaa ku taala aadan arkayn. Markaasaan fikiray waxaan yidhi waxa kan wax jira maba aha, wax jira ma aha. Markaasaa Maxamed intaan ku yiri Maxamed ama waxaad iga dhaadhicinaysaa meeshana wax ku jiraan, wixii process-kii dhan aan soo maray barkee organ dhan ama waxbaad meel ka soo bilowday waad arkaysid oo la taaban karo, saa u soo wadaba waxaad ku soo dhammaatay meel test tube oon la arkayn ood aaminaysid in meesha tan ay wax ku jiraan. Markaasaa waxaan dhihi Maxamed, markaa nin Maxamuud Salaad Maxamuud la yidhaahdo oo Ingiriiska hadda jooga, kadibna maxaan ku rahdaa Riyadh University macalinka ah, baa isna laabkii la jooga oo aan meel ka wada soconno adigu Maxamuud iyo aniga Maxamed Cabdi Jaamac waa isu jibinna markaa anaga waa qosolnay, anigaa qoslay waxaan kale waxaad naga dhaadhicinaysa bal fiiri. Markaasuu ninkii waa qaadan waayey, wuu xanaaqay, Soomaali sujuu weyaan. Marka aad bay maxaan ku rahdaa waa disbelieve, waa aamini waaye ninkan ee maxaa la dhihi jiray hadday noqotona markaas ana hadda degreegana post graduate baan sameynayaa, waa qaadan waaye. Wuxuu u dacwooday ninkii Rashiid Amaan buu u sheegay. Rashiid Amaan baa fadhi ila yeeshay, anigana hadda waxay iga tahay waxa kan waa cusub yihiin, laakiin at the same time-na waa yaab baa jira oo runtii markaasi aanan aaminayn siday wax u socdaan iyo siday wax u dhacayaan. Calaa kulli xaal, markii dambe waa ka raali geliyey, waa ka raali geliyey walaalkayga Maxamed Cabdi Jaamac oon Mareykanka hadda ku ogaa markii ugu dambeysay San Diego University isagoo jooga, laakiin hadda aanan muddo 20 sano aan war ka maqal. Muhiimaddu waxay tahay marka DNA-du waa cajiib, qofkii handle gareeyey, manipulate gareeyey, ka soo saaray maxaan ku rahdaa organo, nooci doona ha ahaatay ama plants ha noqoto ama human ha noqoto
ama parasite han noqdaan ama maxaa ku raada germs nooc doon ha ahaade isolate gareeyay cut gareeyay mid kala soo qaada galiyay all those kind of stuff wax weey waxyaalo runtii fascinating aad u xiiso leh marka qaarkoodna u baahan in la aamino u baahan tahay you have to have a faith in it hadaan aaminin waana waxa aqoontan aadan aamino runtii waa meel ka dhacbay ku noqonaysa sayniski iyo cid kastaaba runtii anigu markii dambe waxay ii noqotayba maadadan aan xal dhigi jiray ku maxaa dhigi jiray takhasusay oo aan Mareykanka la imid oo aan maxaa ku aad uga sii shaqeeyay iyada iyo wixii ku shaqada leh marka DNA waxa weeyaan waa waxa noocaas oo kale though it is the life's blueprint ay tahay haddana wax la arkayo ma aha RNA baba capacity daran yana waa cajiib ah oo runtii ninkii RNA handle gareeyay waa very dangerous weeyaan oo sida loo handle gareeyay adag tahay haddana viruskan hadda aan arkayna talaalkiisa RNA oo la code maxaa la jirbo ka sameysan yahay marka muhiimadu waxay tahay waan rabaa inaan ku soo qatimo anigu bay mar soo martay arintaasi aaminaad la'aanta ah marka waxaan ogaataa qof kasto muslim oo Soomaali ah oo maqlaya waxa weeyaan aqoonta adiga ka maqan qof kale walaalkaaga ku jirta waxaan rabaa inaan halkaan kaga sheego qolkii Alla subhanahu wa ta'ala ay ahaa wama utiitu min al-ilmi illa qalila ilmiga wax badan leeyda kama seen wax yar baad ka haysataa wixii yaraana isagii baa bini'aadamka 7 bilyan ah ayuu kala firirsan yahay marka dadkan cadaanka ah ee aanu la joognay Mareykanka ah aad bay ugu horeeyaan sancada maxaa ku raad nooci doonta ahaatay ama tiknoolajiyada caadiga ah ama tan hadda den noqon medical advance-ga hore loo gaaray aad bay ugu horeeyaan marka waa in aynu wax badan ka faa'idna marka labaadna waxay tahay waxyaalaha aadan ogeyn xitaa dadkii shaqada ku lahaa adoo bachelor wata adoo graduate school ku jira ayaa marka qarkood waxyaalo badan oo disbelief ay dhacayaan oo aadan xitaaba arkayn maxaa yeelay inzaamiyo lagu leeyahay waxaanad ku sameynaysaa waxaana salaabadana xigta runtii waxyaalaha qaarkood waa adag tahay in dadka xitaa gacanta ku haya ay aaminaan laakiinse aaminaad baa loo baahan yahay waxaan kaloo markaa ku darsanayaa ku soo xirayaa waxay tahay wixii aadan aqoon dadkinaad weydiisid iyana waa very important waxaadan adiga aqoon dadka weydii oo Alla subxaanahu wa tacaala baa inoo sheegay wuxuu leeyahay فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون كان هو إيانا هو مهم ويان مركا سؤالها بدن إيمان دونا يكسر سن دي إن إي آر إن إي فاكسين وحيا لبدن وحو ويدتكو ولا يابي مايو أنيقو شخصيا وصو أركي وانا أغهي وحبدن واقشقي أريمه نوع سوكرا مركا ديار وحانو أنهي إن أنو كلفائدنو سببتا ساكيني سعيلا ضيدي in maxaan ku raa jabkayga inaan idin la wadaago waa intaas oo qof ay wax tartaa qof binaadan baan ahay qof kastana waa nala mid marka inaan wax isu sheegi karayno is aamini karayno oo aadan markastaba adigu aadan meesha aadan arag aysan waxba ka jirin marka arinta aan runtii xoogga saaraya aan takhasuskayguba noqday bariga ugu dambeeya waa sociocultural determinants of health waxyaalaha dhaqan iyo caado ee dadka sababa inay cudurrada ay ku bataan ama protective behavior ka ah waa arimaha aan doonayo runtii inaan xoogga saaro dadkaygan aan wax uga faa'iideeyo marka insha Allahu DNA waa wax jira RNA waa wax jira waa wax u baahan in laga faa'iido marka intaas aan ku soo gaabinayaa marka intaas aan dhexmartay waana mahadcelinayaa Dr. Rashid Aman oo aan Kenya ku ogaa downtown markaas laakiin hadda ma aqaan inuu ka tagay maxay aqoontiisu aad u heersareysay National Museum of Kenya Department of Molecular Biogenetics buu joogay oo madax ka ahaa walaalkiisana Marbu Museum ka haystay markaasi Dr. Maxamuud Salaad oo aan isnaan jeclahay inuu ku dambeeyo Saudiiga aan iska warhayno iyo Maxamed Cabdi Jaamac oo isnaan markaasi San Diego University aan ku ogaa hadii dhamaantood ay maqlaana waad salaamaya assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh